markastoo dastuurka aynu fahanno waxay naga yaraan doonaa muranada badan ee Soomaaliland ku soo noqnoqda oo qof walba uu isku dayo inuu dastuurka qodobadiisa sida uu jecel yahay u adeegsado dadka murmaya ee siyaasadda ku murmayna waxaan u baahanahay bulshadu inay ka korto in qodobada dastuuriga loo adeegsado iyadoo aan fahmin magaalada Boorama waxa maanta lagu qabtay xaflad dastuurka tobanka wacyigelinta dastuurka iyo sidoo kale barashada wadaniyadda tobankan ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda xiriirka golayaasha ee arrimaha dastuurka Soomaaliland waxaana furitaanka tobankan goob jooga agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha ee arrimaha dastuurka Soomaaliland la taliyaha wasiirka maamulka gobolka ee degmada Boorama haldoorka iyo guddiyada xaafadaha ee magaalada Boorama ugu horreyn waxa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkan ee gudoomiye wuxuu ahaa furitaanka dastuurka iyo wadaniyadda oo ay ka bilaabay degmada xaafadaha ka sii socon doona barnaamijkan wadnay waxa weeyaan waa barashada dastuurka iyo wadaniyadda maxay yihiin marka dastuurka wad garanaysan waa sharciga lagu maamulo dawladnimada iyo dalka ee xisaabta iyo mataqaan waxa lagu murmo imika muranka ugu badan ka taagan yahay waa qodob dastuuriya qolo waliba waxa leedahay waa qodob dastuuriya qodobada inaan inagu fasirra loo baahan yahay haddaan reer wadan lahayd xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyneheenna iyo wasiirka dastuurka dhammaan waxaa ka go'an in bulshada la gaadhsiiyo qaybaheeda kala duwan wadaniyadda iyo dastuurka si aynu u noqonno makhluuq kala dambayn iyo nidaam ku dhaqmaya Soomaaliland marka la yiraahdo innaga xeer u leh inaan kala saarno qodobka 14aad ee maanta la isku hayo qodobka 14aad ay isku hayaan xisbiyadu mucaarad iyo muxaafidba waa qodob dastuuriya la isku hayaa ana qodob sharciya ku hadlaya ana qodob sharciya ku hadlaya la leeyahay innaga iska leh inaan kala saarno waxaan ku kala saarayna waa fahanka dii wayna wax fahnaa dadka way u baahan yihiin in lagu celceliyo lagu wacyigeliyo wadaniyadda iyo dastuurkaba qodob qodob dadku inay u bartaan weeyaan waa inagu boorinayaa inta idinka inaga maqan inaynu gaarsiino inaguna aynu si fiican u gudagalo in aad u baranno oo qodob aanu inaga hoos gelin dastuurkeena dhinaca kalena maamulka gobolka ee degmada Boorama madaxi ka hadlay ayaa yidhi dastuurka hadii aad barataan oo aad ku dhaqantaan dadka dawladdeen arigu kowga ka ay waxad kula xisaabtamaysaan cashuurta aad naga qaada maxaad noogu qabataan waxaan halka noogu qoray inaan xaq u leenahay maxaan u heli weynay aad baan ugu faraxsanahay anaguna ka dawladda hoose ahaan wixii kale naga waajiba diyaar baan nahay waxaanay tahay wasaaradda waxaan ka codsanay inay dastuurka gaarsiiyaan barashadiisa ilaa heer xaafadeed ilaa heer tuulo ilaa heer shaqsi taasoo inaad anfacaysa waa kale waa qoran yahay laakiin dadkeena inta taqaanaa dastuurka iyo qodobadiisa kala duwan inta taqaanaa dadkeena way yartahay dhammaanteenna way nagu waajibay inaan wada baranaa reerku wuxuu ku wada joogaa waa la isu meheriyaa meher buu ku wada joogaa odayga iyo islaamta Soomaaliland waxay ku wada joogtaa buugaa yareenaa dastuurka waxa kale wax kaliya baa ka sarreeya isaga uu sharci oo dhammi isagu hoos yimaada waxa kaliya ka sarreeya waa kitaabka quraanka wixii kitaabka quraanka ka hor yimaada isaga ku jiraana waa waxba kama jiraan sharci kasta oo aynu leenahay oo kitaabka quraanka ka hor imanaya waa waxba kama jiraan maadaama uu keeni labaad yahay de waxa la inooga baahan yahay inaan horta bal isaga baranno oo aynu fahamno markaanu isaga garano waxaanu garanaynaa wadaniyadda wadanku maxaad xaq ugu leedahay muxuu xaq ugu leeyahay ugu dambeyn waxa tobankan si rasmi ah u furtay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha ee arrimaha dastuurka Soomaaliland Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf waajib baa inaga saaran dastuurka oo sharciga ugu sarreeya dalka ah inaynu fahanno qaybino gaarsiino bulshada inteeda badan markastoo dastuurka aynu fahanno waxay naga yaraan doonaa muranada badan ee Soomaaliland ku soo noqnoqda oo qof walba uu isku dayo inuu dastuurka qodobadiisa sida uu jecel yahay u adeegsado dadka murmaya ee siyaasadda ku murmayna waxaan u baahanahay bulshadu inay ka korto in qodobada dastuuriga loo adeegsado iyadoo aan fahmin
ونكفر أحسننا هاي مقالة بورما وسومالي لان تاريخ هذا قوشرتا إنه وزارة دو كوئبا فرطا هادنا إن برنامشي ويميكا أنو بلاوين أو دمان قبل دا سومالي لغارسين يو أي وزارة دو إسلا قراتو إنه بورما نقطو هالك وقو هرئيسي لغا بلاوو وحان دي فرع ياون كلانا دا دنبيد لأي يلان دونتان دادك أد غارسين سان دستوركي ودانيا دا إن آد سيها غرلاعان أو غارسيسان عبدالساو عمر معدوليو تلفزيون CBA بورما. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. ما تكيش يا سماح. ما شاء الله. سامح ما عزكش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرن. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها. شنبات كوش بنكرتها. شنية تومبات كوش بنكرتها. لبات تومبات كوش بنكرتها.